السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان صومالي ذا بالكسو عرورة فيسبوك فيسبوك كسو عرورة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وإذن السلام دمان تيندتك صاحب بضو ولا لها فانسك دمان انت ما قال كيغا امو قال كيغا تقانو وانيدو السلام وحاربا انان كالو عرين arin yar oo xasaasi ah maxaa la isha shalay ila habeen hore ila imaanta qabsatay facebook oo wax xasaas u sii weyn aan ahayn oo muhiim yar inaan ka la raba soo wayna soo wada gashaan moodo choktaan mana ima qashaan sadax boqol ku jirta hadda soo wadan galay okay waxaan rabaa inaan ka hadlo arinta maxaa la isha ah sanad guurada arooskayga oo aan sameystay xalay habeenkii ka horeeyay maxaa la ii sheeg oo hal sano ka soo wareegtay xaflad baa sameysanay anigii xaaskayga maxaa la ii sheeg xafladii bay dadka maxaa la ii sheeg inta ugu badan dadka ay hadal hayeen waxaan rabaa inaan arintaas wax yar oo maxaa la ii sheeg muhiim inaan idin ka dhaho dadka i daawanayo dhan waxay tahay arintaas yar oo muhiimka oo rabaa inaan idin ka dhaho maxaa la ii sheeg horta xaflada waxa aan anaga dhiganeynay waxay ahaayeen aroos waxay ahaayeen sanad guuro maxaa la ii sheeg wax aroosna wax ma dhaamin waxay ahayd sanad guuradeeda koowaad arooskayga kale ahayd oo anaga markaa is aroosna wax xaflad iyo maxaa la aroos iyo waxaas maanaan dhigan oo wax markaasi oo muhiimna lama sii noqon laakiin waxaa muhiimna la ahayd inaan xaflad dhiganno oo maxaa la ii sheeg sanad guuradii baan dhiganay sanad guuradii maxaa la isha waqti fiican baan ku wada qaadanay waqti maxaa la isha qurux badan baan ku wada qaadanay waqti maasha allah oo laga sheekay baan ku wada qaadanay sidaa darteed waxaa dhacday sawir in laga soo qaaday sanad guurada anaga aan dhiganayno waxaan sameynay maxaa la isha toortadii baan afka isku gelinay waqtiga toortada markii la gaaro waqtiyada ugu dambeysay ahayd toortada markii afka isku gelinay maxaa la isha waxaa dhacday inaan isu shuminno oo hal mar aan isu dhunkanno taasi marka macno weyn ma ahan ma keenayso macno gooniya oo laba qof oo nin iyo xaaskiisa ah ee isqabo ee owlaad leh ee maxaa la sanad guuradii arooskooda iyo farxadoodii iyo maxaa la ii sheeg meeshan u jooga inay waqti qurux badan wada qaataan weligood baa inta reer magaala iyo inta soomaaliya iyo dadka dhaqankeennan maxaa la ii sheeg yacni aroosyada la yaqaano ay wada og yihiin in maxaa la dhahaa ii sheeg ninkii iyo naagta isqabo markay maxaa la ii sheeg toortada jaraan inay afka iska shumiyaan inaan afka iska shumino wax macno gooniya oo maanta iyo ceeb gooniya iyo maxaa la ii sheeg wax madaxa lala qabsado oo acuudu billahi min ashaydaan rajiim lala dhaho oo maanta laga wada yaabo oo ah oo gooniya ma jirto maxaa la ii sheeg aniga naagtaan shumiyey ama gabadha aan shumiyey ma aha gabar islaameed ma aha naag aan wado iska soo raacnay ma aha naag maxaa la ii sheeg oo islaameed oo maxaa la ii sheeg oo friends aan ahay waa xaaskaygii xalaashi ahayd haddaan afka ka shumiyo intaan toorto jirno annagoo farxad ku jirno maxaa la ii sheeg haddaan afka iska shumino wax macano gooniya oo maxaa la ii sheeg oo ma keenayso ceeb gooniya ma keenayso sidaa darteed maxaa la waxaan rabaa dhalinyarada qaladka aamintay faaniska ah ee walaalaha ah ee dadka soomaalida oo dhanba maxaa la ishee facebook wadawaday inaan u sheego in arintaasi ayada ah ay ahayd wax markaasi inaga markaan isku imaanay ee toortada aan jirna hal mar afka iska shumina weligeedii aan leedahay la arki jiray dad isqabo oo dadka ama haddee aroos yihiin ama haddee sanad guuro dhiganaya ama haddee farxadda ka dambeyso inay dadku maxaa la ii sheeg markay toortada jiraan waqtiga toortadooda la gaaray inay hal mar afka iska shumiyaan si caadiyana maxaa la ii sheeg xafladooda ugu soo dhammaato marka waxaa la sameeyey waxaa laga soo doobo video videogaasaan hadda wax idinka leeyahay videogaas wax maxaa la ii sheeg waqti saas usii dheer ma aanan ma uusan ahayn soo wuxuu ahaa videoga markaan toortada saas u jirnay hal mar baan dhac macasina waa sii kala tagnay sidaas baa waxaa laga dhigay videoga baa inta lasoo qabtaa waxaa lagu furay story oo maxaa la ii sheeg in waxaa laga dhigay wixii 10 daqiiqo ay yihiin oo isku soo dhawaanayaan ee hal mar afka isku haayaan ee isdhuuqayaan ee haddana maxaa la ii sheeg sii kala tagaan wax dhuuqmal la horta meesha ma oolin maxaa la ii sheeg waxaasina waa anshaxdaro waxaa idinka anshaxdaro ka dhigaysaan dhuuqmada aad sheegaysaan waxaas horta wax meesha yaala iyo wax meesha ooli karayba ma ahayn shumis yaru ahaa sidaas taasna farxada naga keentay wax oo maxaa la ii sheeg maanta oo saas usii weyn nin yahoo xaaskaaga maxaa u shumisay nin kacbe iyo madiino gubay maxaa la ii sheeg nin madiino gubay
aan ihi iga dhigana waxa ah nin maxala isha waqtigaas maxala farxadeed hal mar xaaskiisa shumi wax weyna taas ma keenayso marka halka dib ee ugu weyn ee meesha ka taagan baa raba horta inaan hal mar idin sheego waxa jira oday maxala isha ee waalan oo jinnu ku dhacay gabadhaama siiyo maxala horta oday jinni ku dhacay jira oo waalan oo ilaahay cadaabkaas ilaahay horta cadaabku waa bageynayaa oo maxala isha qaatumadii gabyay maxala isha asaga iyo dhan wuxuu ku soo aruray inuu maxala ciyaalka u dhali karo hari habeen oo la tirsado oo maxala isha u lacaytamo marka waa odag la dhahay calso maalin hore waxaan sameeyay runtaan ka sheegay intuu ii yimid runtaan ka sheegay wallahi oo billa inaan been idii sheegay wuxuu gaaray heer dhalinyarada saaxiibada ahayn oo isla soconay inuu midba maalin intuu soo wacay uu yiraahdo hey asalaamu calaykum wacalaykum salaam hebel ma tahay haa waa aniga waa daahirkii asaga ah haye maxaan u baahnayd walaalo waxaan rabaa inaan arrin ii jisho maxay tahay arrintan ku jilaayo inaan samayso maxaa la ii sheeg ninka dayax la yiraahdo saaxiibo matiin haa soo best friends matiin haa waxaan rabaa inaan u dan sheegato si beena inaan maxaa la ii sheeg ugu dan sheegato aad tiraahdo maxaa lahaa waxaan rabaa inaan dayax kula noolaado oo gurigaaga joogo oo anaana waxaan ku siinaa bil kasto waxaan ku siinaa ii sheeg biilkaaga iyo maxaa la waxa ku noolaan lahayd aan ku siinaya waxaan rabaa inaan gurigiisa inta tagtid oo maxaa lahaa waqtiga nasiinada ama sida caadiga guriga filinka la daawanaya ama halka nigiska uu wato ama waxaas u wato inaan sawir iiga soo qaaday oo sawirkaas iiga soo dirtay ninkaas dagaalo igula jiraa saan u yeelay waxaan rabaa inaan maxaa lahaa ii sheeg dadka aan ku ceebay inaan saas yeelay horta adeer ilaahay ku naxariisto ilaahay qaatumadaada ku soo celi ilaahay haku maxaa lahaa ii sheeg wixii dhibka ku haysto dhib baa ku haysteen ilaahay ha kaa dulqaado wax kaloo ka hadlaya ma jiraan arrinta muhiimadda ahayd oo maxaa lahaa ii sheeg dhalinyarada qaladka fahantayna walaalayaal gabadh asxaaskayga ahayd hal mar baan isshuminay waxaanay samaynaynay waqtiga toortada la jiray ee farxaddeena ahayd soo maahan muhiimadda aan fideoga aan soo galay oo fideoga aan soo duubay intaasay ahayd anig waxaan rabay inaan idinka jaahil bixiyo maadaama aan wax badan maxaa la ii sheeg isku wareeray social media ay wadwadeen waa mahadsantihin idinkana ilaahay ha idin sharfo ilaahay ha idin karaamayo khayr allah idin siiyo waana mahadsantihin macsalaama.